sm qaybtan dabadayaal waxaynu kaga hadli doonaa gobolka awdal ee caasimada u tahay magaalada borame oo looga dhawaaqay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo muuse biix haddaba magaalada lascanood iyo gobolada sc ayaa shir uga socdaa magaalada lascanood halkaasi oo looga tashanayo arimaha gobolka goboladaasi oo la filhayo in maamul lagaga dhawaaqo hadaba in gobolkii kale ee iyadana ugu baaxada weyn maamulka somalilan e gobolada waqooyi ee awdal iyadana looga dhawaaqo banaanbaxyo loga soo horjeeda muusbix iyo ulufadiis yjadm awaigantaa banamijaaam waxaana muuqata in goboladaasi dibaatadii ay tirsanayeen ina maanta ay ka godoosan yihiin ooay rabaa iniskadulaadaan dhibaatada agausid muangoboladac

qmagaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa waxaa maanta soo gaadhay hogaamiyaasha dalalka dariska ah sida jabuuti kenya iyo etoobiya kuwaasi oo si diran loogu soo dhaweeyey garoonka aadan caddi ee magaalada muqdisho e caasimada soomaaliya madaxda dalalkan oo la ysagu yeedho wadamada safka hore ayaa waxaa garoonka ugu tegay wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhiga sida ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxdaasi sidoo kale madaxweynaha jabuuti iyo kenya iyo sidoo kale ra-yisul wasaaraha dalka itoobiya oo mid mid u soo gaadhay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qayb ahaa soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee aadancadde intaasi kadib madaxda ayaa waxaa qaabilay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isagu eku marti qaaday magaalada muqdisho oo ay uga qaybgal hayaan shirweyne caalamiya oo halkaasi ka furmaya sida ay dowladda soomaaliya sheegtay madaxweynaha ayaa muujiyey sida dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay u soo dhoweynhayaan madaxda dalalka deriska ah ee xiliirka wanaagsan la leh soomaaliya sida uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhaga kale hogaamiyaasha saddexdan dal ee lagu soo dhoweeyey xamar ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay dowladda federaalka iyo shacabka ayu sameeyeen waxayna bogaadiyeen dadaalada ay wado dowladda dhexe ee ku aadan amniga dalka ayguyammaanka ayay dowlada soomaaliya sheegtay in la adkeey balse laakiin saacada ka hor waxaa dhacay in madaafiic lagu garaacay xarunta madaxtooyada soomaaliya gaarkeeda walow aan xog rasmiga laga hayn halka ay sida rasmiga uga dhaceen madaafiicdaasi lagu riday iyo khasaaraha ay gaadsiisay in kastoo wadooyinka iyo hawadaba la xidhay او ان حنباد اذو فرابدان اي لكل ما يا شعب كرهير مقدشو ارين تاسي يحنباد داسي لقو سمي يا شعب كرهير مقدشو ما ايسان وحبا كترين ابنقا او وحا ساعدا كور داعي مدافع داسي لقو قراء اي قور تا مدحتو يدا اي سوماليا حد با اي شير كاسي ايو ان ملاح تميد با اي وحي لوغا هدلا با وحاد كلاسو عنا ايسان قيبا هكلا اي برامي يدي waxaan dib ugu <laughs> laabanhaynaa <laughs> dawdayaal xaalada <laughs> ee gobolka awdal iyo kacdoonka ka dhankaa muuse biixi ee looga dhawaaqay gobolkaasi magaalada borame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxaa looga dhawaaqay banaanbax looga soo horjeedo xasuuqii ay ciidamada jabhadda snm ee korneyl muuse biixi oo hadda ah madaxweynaha somalilan ay ka geysteen gobolkaasi aii gudiga qabanqaabada banaanbaxan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay isoogu soo bixi doonaan oo ay u cilaamiyeen in loogu duceeyo dadkii ay laayeen ciidamada s n m kuwaasi oo ay ku tilmaameen shuhodo sida ay ku sheegeen war saxaafadeedka ay warbaahinta u sheegeen banaanbaxan ayaa waxa uu ka qabsoomi doonaa magaalada ee borame afarta bisha febraayo sida ay sheegeen guddiga gabanqaabada oo iyagu ee halkaasi kaga hadlay banaanbaxaasi dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka awdel meel kasta oo ay joogaan inay ka soo qayb qaataan oo ay e, xasuustaan maalintii shuhadada oo ku beegan afarta februaayo sidoo kalena waxaan aad uga e, baaqaynaa aqoonyaanada macalimiinta ardayda iyo hoyooyinka iyo dhammaan dhalinyarada inay isugu yimaadaan dhibtii boorame halka ay ka dhacday oo halkaasi ay isoogu yimaadaan una duceeyaan shuhaadadii maalintaasi uu xasuuqay korneyl mose biixi bulshada waa inay isugu yimaadaan sagaalka subaxnimo goobta loo aasteeyey qof kasta oo reer owdal ah waa inuu ka soo qayb galo banaanbaxaasi ayna ka soo qayb qaataan baaqan ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday guddigaasi banaanbaxa looga soo horjeeda xasuuqii ay geysatay esanam ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay xildhibaan ayuub ismaaciil yuusuf oo ka soo jeeda gobolka awdal ayaa sidoo kale laguy hinaca kale xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka oo arrintaasi ka hadlay wa ayaa waxa uu yidhi afarta febraayo waa maalintii s n m oo wadata ciidankii dhergiga ay xasuuq baanay ka geysteen dhammaan gobolka galbeed waxaana dadkaasi ilaahay uga barihayaa inuu ku casuumo gacan ka xaqdaran ayaa dishay inu janatul farduwse uu ku casuumo uu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bartiisa facebook ma jirto wax wara oo uh, ka soo baxay xukuumadda maamulka somalilan iyo maamulka gobolka oo uh, la xidhiidha bannaanbaxaasi la iclaamiyey ayadoo dadka qaarkood ay walaac ka muujinayaan inuu iskusoo baxaasi isku bedelo rabshado hor leh oo ee maamulka somalilan looga furo dhinacaasi ma ahan markii ugu horreysay ee uh, banaanbaxa noocan oo looga dhawaaqo magaalada borome iyo guud ahaan gobolka awdal xasa yeeshe waxay xiligani ay ku soo aadaysaa iyadooo kacdoon looga soo horjeeda somalilan iyo hogaankeeda uu ka taagan so yahay magaalada laascanood taasi oo ay u maaroweyday xukuumadda uu hogaamiye muuse biixi keligii taliyaha ka arimiya maamulka somalilan haddaba daawadayaal bannaanbaxan iyo iclaamka ka yimid magaalada borome iyo gobolka awdal waxauu ka dhigan yahay oo uu bixinhayaa sawirka ah in bulshadan quri afkii iyo qasab iyo juujuub ee lagu haysto soddon sano oo aysan raalli ku ahayn xukunka esnam iyo muusebiixi muuse biixi waxa uu sheegaa in la xasuuqay oo lafaha giela ayuu maalin walba ay soo qadaan maamulka somalilan iyo inta ku hareeraysa isaguna sidaa hadda e iclaanka iyo banaanbaxan ka muuqda xasuuqii laga geystay kwdii magaalada borome

waxaan isqaabilhaynin waxaana muujinhaysaa talaabadan ay qaadeen reer awdal in ay laftoodu aysan ku qanacsanayn marki horea waalogaeninaysaku qanacsanan gooni istaaga iyo waxaay somalilan soddonka sano dadka soomaaliyeed ay usheegaysay oo ah salka ikuhaysaarinta ah inay gooni uga goysoomalia inteeda kale iyo in somalilan la dhaho iyo in ingiriis gumaystay yowaxyaabahaas la midka dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada waqooyi badankoodu xataa haddii aynu hoos usii dhaadhacno beelaha uu kasoo jeedo ninka la dhaho muuse biixi laftiisa ayaan isku raacsanayn wax goonisosk oo ay dadka badankood aaminsan yihiin midnimada soomaaliyeed in aysan shaqsiyaad gaaraysan dhinac gooyn arin soomaalia wax farabadan dadasoomaaledkadhexeeyo lana kala tegaynin dadku ay isubaa dadwadadash yiiin adal yaay balselaakiin koox yar oo iyadu ku ugaarsata ama ku qadhaabsata ايا دادك وحاسك قد حدنا ان صدن كاسي سنوحي اي شيغ هايين وحا ان اي بانان كاتميد او اي بان تاي او اي من نمدا او مدى سوماليا عدالة عدالاد عدالاد مركا ما ملكو سوماليان كبابا جرتو او حتى اسكول الشيبيا دا ايو وح برشادا لغيها لدالك دريس كلاا يتوبية ان وحا ان بقول أرضي أو كهشي إسكولاشيب دلك دوان

abdi ninkii ladhahay cabdimaalik codoon ee wariyaaha oo isagu dhaqanxumada dugsiga abaarsa ka hadlay wii cadaladarudhaaabasarcidara gaadhawa markamuujicadaadara alaaagawaa la sheegsodonka san inasa waxba kajirin dadkuna rabitaankooda ay tahay ina dowlad helaan dwla midnimada ummada soomaaliyeed hna ay helaan hadaba wii kasoo biray kacdoonka dhan e akaayaa maraaka furmana qaybaha kale baraamiyadeen ayaan ku soo gudbin doonaa intaas ayayna ku soo gabagabeynta barnamijka midlamida